كلن عشا الشرف وايسوا قاسمين مشرحين تا حلبان نمو ايسكو سيد كان ايكالا اه عبد الرشيد محمد حاجي يوسف او كم اذا حلبان نضا قولها ديگان كدق مدى بربرا هاتسانا مركلة اوتاقان حلقا حلبان نمو اي قولها سي اي مشرح عبد الله حسين او محمد اوتاقان حلقا حلبان نمو اي قولها وكيلة دا سومالي لان اي هبين مدي حالي وحا ايكا قبصونتي هوتيل سلداني مقالة دا بربرا وحنا مناسبة تاسي كسو قيب قلي تاقريال دي ربادنو يسيقو جرا ويلالي يقبلو كسوغنا عاسمة دا قبل كساحي لي مقالة دا بربرا وحنا اتشيتك مناسبة تاسي دارنا دا دال حوشين تا يدر درقلين تا هولاها شاقي ودي نغو سوهايا وغو هورينا وحا مناسبة تاسي كهال ليو هادال كايسك دا بقاتي غار كمي دا تاقرياشا مشرحين تاسي وحنا نسوغني من دمان تنبا سيدا ينهي ليو هوا ولكر بستاق لحين لبادا مشرح ما دام أن هاي أن أنت عدك هذا ما أنت لو قدر على ماي سأل ودوك تين بقى للدنيا ما أنت ودنا كستابه فانا وارد اللي يريدس سأل لا تجيد أحنو بحنا هاي تين إن هي ليه هو ولا كريستانو ما أنت عدك هذه لهاي لا هذا حتى لو أن هاد اللي يرتك قبل كسر حلا ما قوي سقط دور كم بيا هلا بقى ما حنا تاجر موشنا هنا لبا اللي اللي ما عم هيك عبد الرشيد محمد حاج يوسف يا عبد الله حسين أو محمد waxaan leenahay hadaan dhalinyarada gobolka waxaan inaga taagnaa heeliyahooba waxa la leeyahay labada xildhibaana de kulli waa aragtaan oo habluu seeu shaqeynaya oo aragtaa oo kulli hablaha naga mudan hadhow tana hadii ilaahay ka dhigo inay habluhu oo kaan madalkiya horta marka koowaad waxaan halkaas ugu imanay weynan garnayna inay tahay inaynu cod fiican garab istaag xaaladda cooperation badan inaan wada sameyno dhulka waxa musharaxiin caartamay beledka ceeryoobay codka si Cabdirashiid mar kale waa qulci bixiya Cabdullaahi waa rubcada caynka loo bogay waa cidjiidha beledkii raggii ala ku saarnay isagana bulshadu way cuqtay cudud ku taageera waxa weeyaan dhamaanteen inaynu diyaar garowno sidii aynu guusha u hantii lahayn labada xildhibaan aynu gaarsiin lahayn halka hadafkooda iyo halka ay doonayaan runtii maanta musharaxiinta qaar kamid ah ee ka tartamaya Soomaaliland ma garanayaan amba ma oga qiimaha ay leeyihiin dhalinyarada maanta waxa la maraya musharax aan ku soo bandhigayn hamigiisa ama mustaqbalka waxa uu ka shaqeyn doono ama waxa uu tari doono diinta iyo dalka iyo dadka waxa laga yaabaa inuu ku yimaado ama uu ku soo adeegsado inta kugu dhow ama saaxiib ka tihiin ama ku waalidka kaasoo kala hadlaya war maxaad u baahan tahay ee aan kala hadlayn mustaqbalkeena ama mustaqbalka gobolka saaxil runtii inagu dhalinyaro ahaan waxaynu u baahanahay in aynu doorano ama aynu ku darsano golayaashan baarlamaanka iyo deegaanka dad dhalinyaro ah aqoonyahana karanaya baahida ay leedahay gobolku iyo dhalinyaradu horta la isma dilayay ha u fahmina isma dilayno laakiin cudud iyo cod iyo inaynu xildhibaano kala raacnay oo rayi ku kala raacnay bayna horta isku hayna laakiin iskuma hayno xaafad iyo jilib iyo meel hoose iyo kis ayaa information ma jiro waxa kale oo aan ka dardaaraya in aan meelba la kala tagaynin rag aynu soo saareynaa maantana waa wada joogaan berrina waa wada joogayaan ragga sharaxana tartamaya laakiin waxa laga doonayaa mabda'aaga inaad ka xaqiijiso oo xildhibaanka aad wadato aad soo saarto cudud iyo cod iyo adduunba aad ku soo saarto
وقد بينا مرشح عبد الرشيد محمد حاجي يوسف إيا مرشح عبد الله حسين ومحمد ومناسبة داسي سواف ميري أيا واحا هذا لدو دي كمدها حوشي نعاوي سكوني بوحاوي هاو القرب دون رشادي ووقت قيدي لينو عيمي أنا قوة هالكان وقام هاتنا قيا مدحوينة جمهورية سومالان مداني موسمي عبدي إيو قولها سنة كاما وضياشي قورتي دا وحنتي دادال بدن سمييي يسدح ده حسب القرار اللابا قضبان عاوي دين شيقي وان دون ايينا حوصلك حريق دان اللابا دا قضبو حوي رق اقوان آخرو يميد ادوية وبرطي عبدالله هنتي ويقا قوم بدن يعني لكن ارغونا قار بدنو ميلها كهدلما كا قوم بدنو marka waxaan aan ku tartamayna horti marka koobad waa aqoon mid aakhiriye mid adduunyada marka labaadna labadeedaani wax balwado aan u leenahay ma jirto qaad ma cunno sigaar ma cabno wax ka sii badan hadalkeeda bada qodobka kale anigu Cabdirashiid ahaan magaalada deganahay ku noolahay كثر تمايا فرنا وقول نورا إنت نورك شيء ذكر هذا وحي قرش سين أنا بربرا كن نورا أنا بودا بالمن دكيني بودا الله إنت عن قلاي ودون رم أيو تبل بعد دكرو بقول طول ربان كسي حريا يدورت قطب ككلام كدر يا وحي وي برنامج كي حرضي جم مالتي لو دان كقيب قلنا وي كوشرتي أنا كهان كي وحي وي ينا وتر تمو kursiga gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera anigoo aqoonteedii leh waayo aragnimadeedina cid iga hoggaansanay aanay jirin maanta qodobka kale aan ku daraya waxa weeye dadka laba iibsado xoolaha la iibsado iyaduna wareysigii bay iyaduna ku jirtay sayladda inta la tagaalo xoolaha dhabarka iyo meelaha saal la xafujiyaa tabadeen tan waa la baayaha magaalada waxaa jooga musharaxiin dadkii baayaha ayaa sidii xoolaha intay saa dhabarka waxa fuujiyaan oo dhanay imsa ka la siinay marka taana waxaynu kaga jawaabaynaa dadka laba iibsaday waa la kasbadaa cidda aanu mahuraanka nahay aniga iyo Cabdirashiid waayo aniga iyo Cabdirashiid cidda aanu mahuraanka nahay ee aanan kala tagin mahuraan maxaa la yiraahdaa mahuraan waxaa la yiraahdaa cidda aydan kala libdhay ee kala tegey ee haddaad xataa xurgufiida dhex marta kala quusanay ee isku soo noqnoqonaysaan ee isaag joogtaan ee wadooyda kala kaxeeya mooyaan aad uliya diirkay tihiin aniga iyo Cabdirashiid xildhibaan Cabdirashiid dhallinyarada waxaanu nahay mahuraan waxa weeyaan markaan sidaa leeyahay dhalinyarada dareenkoodaanu ku shaqaynaynaa aragtidoodaanu ku shaqaynaynaa tilmaantoodaanu ku shaqaynaynaa taageeradoodaanu ku soo baxaynaa waxaanu higsanaynaa waxay higsanayaan baanu higsanaynaa Cabdirashiid Roob Lacadare wararka MM Somali TV Berbera.